waxa farxad weyn ii ah gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolayd inay intay soo noqotay ee caawa halkaan ka furayso barnaamij anfacaad weyn u leh dadka waliba dumarka ee habareen waxay ku soo toostay ee waqtigaaga bishii Maars dumarka ay u dabaaldegayeen sanad guurooyinkoodii waxaan ku leeyahay suuban waxa tahay gabar adduunyada ay u cusub tahay waxaan ku rajaynaa nimcay barwaaqo inaad ku dhammaysatid insha allah aniga suuban qof walba waa soo istaaga wuxuu sheegay inay suuban u yihiin aniga suuban iyo hooyadeedba waxaan waa xil dhibaan suuban waa reer galmudug suuban waxaan kaa codsanaa habar inaad noo keentid dhuuso mareeb aan isqurxinna qof kasta martabadii oo sharaf lagu manaystaba midii aqoontii oo maydhaxa ku qaaday hooyo adiga munhashale hooyo adiga munhashale muftiya qoyahan mililaabwaaniyo barameelifiyaba macalinkii wax baaraye hooyo adiga munhashale hooyo adiga munhashale ha guulaysteen haweenka Soomaaliyeed raguna ha ka daba guulaysteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.